Guddiga maaliyadda gurmadka qaran oo kulan ku yeeshay xarunta dhexe ee hay'adda Sodma ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 wax ay ku wareejiyeen Maxamuud Cali Daboole oo 3 wiil oo uu dhalay ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac kale ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ka fulisay xeebta Liido bilowgii bishii hore. Dhallinyaradan oo ahaa aqoonyahanno uu waalidkood ku dadaalay, midkood ayaa ku geeriyooday weerarka, halka Cabdulaahi Maxamuud Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ku kala jira da'da 20 ilaa 18 ay dhaawacyo daran soo gaareen. Guddiga ayaana u ballan qaaday adeeg caafimaad oo dibadda ah. Goobta lacagtan lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo qaybaha kale ee guddiga oo ka kooban culimo, ganacsato, iyo haweenka qaranka. Waxaana ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan aabahan oo wajahaya xaalad adag. Guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo qaar ka mid a guddiga ayaa la hadlay warbaahinta. waxaa dhinacayga midig taagan adeer maxamed cali daboole oo runtii ilaahay ka sabar siiye oo wiil uga dhintay qaraxaas 2 wiil oo dhaawac ah oo runtii dhib weyn uu soo gaaray oo looga qaban waayey dalka wax iyada laftikeedana ay jiraan 3 oo hal mar islatay oo dhalinyaro ah oo runtii hadda jaamacadii soo dhameeyey adeerkayn waxaan runtii uga taxsiinaynaa dhibka culus soo gaaray waxaa karantadoon leenahay ilaahay dhibkan karantadna ha fududeeyo waxaa marka maanta halkan aan u joognaa inaan adeer kala qayb qaadano sidii wiilashaasi loogu heli lahay daryeel dheeri ah oo caafimaad oo aan u gaarsiin lahaynay waxyaabihii xoolihii yarka ahay oo ummadda soomaaliyeed ay soo aruurisay qayb ka mid ah oo runtii aad iyo aad aan runtii xaaladda haddii loo fiirshaahayna runtii ay culays badan ay keeni kartaa laakiin hadda ay bilow u tahay insha allahu tacaala adeer waxaan leenahay allah ku barakeeyo waxaan halkan kula wareejinay $20,000 oo runtii ah dhaqaalihii ummadda soomaaliyeed laga aruuriyey looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisadu ka geysatay xeebta Liido waxaan leenahay wixii dhintana allah u naxariisto wixii runtii oo daran oo saasoo karantoodane waxaan isku dayaynaa intii tabartayna inaan idinla socono waxaanan siinayna ma aha wax aan gurigeenna ka keennay waxaan ka keennay ummadda soomaaliyeed magaca aan ku hadlayna iyo lacagta cidda dhiibaysana waa hantidii aan ummadda ka qaadnay guddigii gurmadka qaran ee qaraxyada ayaan nahay waxaa nala jooga mas-uulkii Sodma oo ka mid a mas-uuliyiinta guddiga shaqsoomo baa nala joogo ehelkii iyo qaraabadiiyaa nala joogto ilaahay waxaan oga baryaynaa culayska saaran walaalkay iyo dhibaatada caruurta hayso ilaahay inuu ka qaado awood asagaa iskale intaasaan alla oga baryaynaa ummadda soomaaliyeedna hal qodob aan ka codsanaa ilmahan loo qaaday 20,000 hal mid ma daaweysa markaan ilaahay ka cabsado because dad dhallinyaro ah oo wax soo barta oo maanta wax ka sugaaya midna geeriyooda kuwii kalena indhihii ay beeleen oo indhihii soo baxeen qaarkood oo mid miyir lahayn caadiba ahayn wax la qiyaasi kara ma aha ummadda soomaaliyeed ciddii wax haysato markaad ilaahay gargaar samayso kuu gargaaraa waxaan codsanaa inaan 20 qoyska guddiga siiyey inaan lagu fiirinina qof kasta oo ehela oo soomaali ah dal iyo dibad meesha joog aan taageerno walaalkeen waan leenahay wiilasha intii matana lahoon xadiso in dhammaan musiibadaas inta ku dhaawacantana allah caafiyo dadka sida inta la siiyeen allah u barakeeyo dadka soomaaliyeedna hawsoo gurmadaano aabe maxamuud daboole iyo qaar ka mid a ehelka ayaa u mahadnaqay guddiga gurmad qaran iyo hay-adda Sodma waa mahadsan tihiin khayr allah idin siiyo waa aniga ay soo gurmateen horena waa igu soo gurmateen haddana waa ay soo gurmateen waana mahadsan tihiin tahay hay-adda iyo dadka hogaaminaya oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo guud ahaan dowladda soomaaliya intii hay-addan aas-aasta ugu horreysay iyo guddiga iyo maaragtay dadka xoolaha soo aruuriyey hadda waxyaabaha wax lagu bixiyo waxa ugu fiicanna waxaan waayo waxyaalo badanoo wax lagu bixiyaa jira oo maaragtay layskaga bixiyo laakiin salka waxay ku haysaa waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiican aayadda gadaal wax kalaa ka jira laakiin man raba taasa dabmadalihi qofkii qof nooleeya wuxuu lamid yahay dadkoona soo nooleeyey hadduu rabo maaragtay idoo la dilaha ka celsho idoo saanoo kale u dayacan wax u qabto idoo maaragtay adiga ayu nuuc baahiyu dilayso waxaas dilaha hadduu ku celsho
وبدأ الناس يقولون لهم ميديا مركا هي أدى هي جودوبية هي جودجا هي دولة جودهان هي شعب كوحسو أروري وهو بهد علينا إلينا كعب المريو لبعد تداس نقول عندنا هدا وأنا نود عين حولنا ونسيان مركا بالله وفي عن أي نسيان محمد صوفي السنة شبل تي في مقدشو.